macmiil ka faa'iideyso adeega dhammays oo ah xirmooyin maalinle bille iyo asbuucle ah oo ka kooban ku hadal gudaha iyo internet xawaarihiisu sarreeyo ku shubo content city oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 30 saacadood ah sidoo kale ku shubo $2 iyo badh oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 7 ah ku shubo $15 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah adeeggan waxaad uga shuban kartaa adeegga e-dahab xidig hal eber labo afar gees somtel waa dookheyga waana dookha dadweynaha